sareeyo guud bashiir goobo oo ah ninka maanta sita darajada ugu sareysa ee ciidanimada soomaaliya guud ahaan maanta waxa uu ku matalayaa shirka haweenka oo ka dhacaya magaalada new york ee waddanka mareykanka waxa uuna dhexboodayaa xawaleyda meeshaas wax raga ma joogaan asaga iyo nin kale oo godax barala oo soomaaliya matalaya ayaa sawirkooda kusoo muuqday shirka maxaa looga hadlayaa mataqaanaa waxaa looga hadlayaa umul raaca gudniinka fircooniga ah caada waraarka sareeye guud ninkii darajada ciidanka qaranka soomaaliya tii ugu sareysay xirnaa ayaa soomaaliya ku matalaya dhibaatada haysata ummadda soomaaliyeed waa middaas waa midda gacmaha isugu geysteen bashiir goobe arrintaasi khibraddiisa iyo aqoontiisa iyo cilmigiisa kuma uusan dooranin qabiil aawadiis ayuu halkaasi u tegay oo waxaa lagu qasbay inuu noqdo maadaama bond 5 uu yahay wasiirka haweenka waxaana la dhahay taliyaha ciidanka qaranka oo cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo darajadiisa aalaada adigu ma noqon kartid dembigaasi xasan sheekh malahan soomaaliya oo dhammaa wada leh maadaama 4.5 lagu heshiiyey la dhahay dalka ayaa lagu hogaaminaya shaqa ninkii lahaa uusan qabanaynin guul ma gaarayso bashiir goobe shirka looga hadlayo caada wareenka gudniinka fircooniga ah iyo umul raaca ee maanta uu dhex fadhiyo wax ma ka keenayo waxbana kama fahmayo meeshaasi haweenkii soomaaliyeed ee cilmiga iyo aqoonta iyo fahamka u lahaay ee la rabay inay tagaan ma joogaan weliba xitaa assistance asaga uma ahayn waxaa la fadhiyey oo raacay gool waxbare sidoo kale goobtii looga baahnaa ee ciidanka qaranka soomaaliyeed uu wax uga qaban kare maadaama sareeye guud uu yahay dalkana ay dhibaatooyin badan oo argagixista haysato etoobiya midiyaha usoo safaysanayso ma joogo haddii darajadiisa bashiir goobe halkaasi maanta kula soo baxo waxaa laga yaabaa haween badan inay kala cararaan sababta halkaasi geysay bashiir goobe wax kale ma ahan aqoon xumadiisa ma ahan khibrad yaradiisa ma ahan dembi uu gooni u leeyahay xasan sheekhna ma ahan waa dembi ummadda soomaaliyeed ay wada leeyihiin oo ah qabiil 4.5 bashiir goobe waxaa lagu tiriyaa inuu bonti 5 yahay qaabka soomaalida ay wax u qaybsato waxaa lagu fariisiyey kursiga ee ka dhimatay allah u naxariistay wasiir khadiijo looma fiirin khibradda aqoonta uu leeyahay ee ciidannimo lama dhihin inuu ninkanu waa sareeye guud sareeye guud haddaada fahmaynin sareeyagaasa ka hooseeya sareeye guudaa kasii hooseysa wixii markaas ka dambeeya jeneraal iyo waxaas noqon karaa micnaha qof darajo garabka surta oo ka sarreysa oo ciidan ah oo soomaaliya jooga maanta ma jiro saasi ay tahay qabiil aawadiisa waxa uu matalayaa haweenka soomaaliyeed waxaa la yidhi bond 5 aa tahay qabiil yaraa tahay kursiga haweenka qaadan kartaa ma qaadan kartid inaad noqotid taliyaha ciidanka qaranka u sarreeya ee hogaaminaya waa ninkii ay ahayd inuu horboodo qabiilka meesha uuna marsiinayo waa ujeedaan ummadda soomaaliyeed iyo dhibaatada uu ku hayo wax ka badan oo kasii xunuga uu soo wada nidaamka hadda jira ee xasan sheekh maxamuud dad badan eeddaasi waa isaarayaan laakiin eedda isagu ma lahan sababtoo ah 4.5 markii lagu heshiiyey xasan sheekh maxamuud madaxweyne muusan ahayn waxay ahayd shir carto ka dhacay oo la dhahay 4.5 ha lagu qaybsado waxaa qaadanaya darajooyinka sareeye guud loogu talagalay inuu ku shaqeeyo wiil la mid ah oo aan khibrad aqoon faham ciidan iyo da intaba aan la ekayn bashiir goobe inta la midka ah laakiin qabiil ahaan la leeyahay waa uu kaa tiro badan yahay kaas oo wax faham aan ka haysan halka goobana loo dirayo meelaha yaryarka ah ninkii ugu darajada sareeyey ciidamada ee haweenka iyo booskii haweenka ku buuxinaya booskii haweenka ku cariirinaya tan haweenka soomaaliyeed ee dalalkeeda waxay ku tahay dembi maadaama nin ciidan ah oo aan aqoonin shaqada ciidanka uu matalayo shirka uu fadhiyo bashiir goobe oo ah sareeye guud maxaa looga hadlayaa waxaa looga hadlayaa gudniinka fircoonigaas sidii loo dabarjari lahaa ma rumaysanaysa waxaa looga hadlayaa caada wareenka dumarka sidii wax looga qaban lahaa